yari jiray shan bay walaalkiin weeyaan, waa in yar ciyaala, waa saqiir, weli wuu yar yahay. Siyaasadda waxba kama fahamsanaa, Soomaaliya wax kama fahamsanaa, dhaqanka wax kama fahamsanaa, waxba ma fahamsanaba, waxba lama haystaba, nolosha dhanba lama haystaba. Waa iska ciyaalka biigo biigo, waa ciyaalka yara faanfaan, waxaanu ka hadlayo dhan siriyoosi qalbiga kama jiraan u dareer. Ilamaha qabiil aniga, ilamaha shan bay qabiil, laakiin anugu waan dareemayaa waa ilmo yaro dhalinyaraan garansa ficil ficil iyo waxaansa samee iyoba ku jirta ma garansa. Adigu shaqsi baa tahay damiir baad leedahay ma garanaysa. Qofka bini aadanka marka aada xukumaysid naftaada kaa laga soo qaadaa, dhiig buu leeyahay, damiir buu leeyahay, waa nin xiliyaa maarata dhibaya, wuxuu doonaysan magaca sharafsi lagu ciyaarin, isdifaac buu isleeyahay, laakiin si isu difaac laha ma garanayo. Kuytol wixii geena si loo difaacana ma garanayaan. ceel bay ku soo ridayaan, or or carar ma jirtaa ma tahaye. Kabtan ayuuba ugu horreeyay qofkii ku yiri, qofkii ku yiri bidlaan tag ama meel adeerkaa kaga dhow yahay tag, isagoo ciyaal xamar oo dhan daahir cali suu kumantiga ku caayaan busaa yiri. Markaasa lagaga guulaystay ma saan isku lahaa waxa isdhaayay sharar may, waa qof yaroo waxa laga yaaba inuu garaad leeyahay oo uusan cararin aan waxaa sameyn maayo. Billaah may kala soo hadlay, billaah may kala soo hadlay, soo qorshita billaah iga soo salaamay. Haay warnigii maxaa ku dhacay? Haddaan garanayo meel gaaro lagala hadlo, walaal wuu sheegala lagamana guuleysan lahaan. Laakiin de markuu nadarkaana de maad garansa qabyaal iskiga weyntahay, wixii adigana lagugu akhuuqayo fahmaysid. Hees kale wuu cararay, hees kale soo qaaday, awoogay awoogaa dila shiray, wax maala yacni awoogay awoogan wuu dilay, maa yanfac muxuu tarayo male. Hadduu awooga awoogii diday muxuu tarayaa bal ii sheeg. Awooga dhiig buu gala, dhagar buu gala. Anigana awoogii hadduu adiga awooga dilay dhagar buu aniga awoogii gala. Yaa yowma qiyaamana nafa loo haystaa. Qof qof dilay in lagu faano horta wax micno ay samaynayso. Yaa wax micno samaynayso ma laha. Waxaan leeyahay dhalinyaro wax barta adduunka la qabsada. waxaa ma taraysa dad qof dishid, waxaa ma taraysa, waxaa ma soo kordhin. Wuu dilay, wuu dilay, laakiin muxuu kordhiyey? bay su-aashu ka taagan. Awoogaa awoogii wuu dilay, muxuu kordhiyey? Su-aashu waa taasoo, waxaa ma soo kordhin. Dowladnimay burburiyeen, iyagii dowladdii baa iyaga dishay, waa la isku madhay, wax naf kama soo haadheen. Qoxoontii ka dhashay baanu nahay, waa ka soo yacna waddankeenni. Qurbaan nimi qabiil baan wadnaa, qurbaan joognaa qabiil baan ka hadlaynaa, qurbaan joognaa laandheeran ka hadlaynaa. Waxaas waa jaahilnimada weyaan, adduunka weli lama inaan qabsan dareemi karaa. Balse waxaa loo baahan yahay dhalinyaroy inaad meel wax kuwada cuntihiin, meel kuwada ceeshtiin, walaalaatihiin isku mid baatihiin. Qof walaalkaaya sida adigu aad u jeclen dhiiggaaga u aragtid, you know, ayuusan qof galan oo jeclen in dhiiggaaga u arko. saas hadda isku jeclaatiinna wax ku imaanaysa wanaagii isku imaansho. dadku way kala fikrado way noqon karaan. aragti qofka iminka soomaalidu aragti ma laha, aragtidiiba minageyra urtay, xoogaa aragti ma lihin. tusaale ahaan anigu iminka waxaan taageera xisbi, waxaan jecelahay xisbiga aan taageero inaan mar walba nabad guushiisa maqlo. labadeeda dhugud xisugayaan xisbigaagii ma guuleystay, ma soo baxay. qof iga aragti duwan haddana ku xisbiga kasoo horjeeda, waxaan u arkaa cadow, qof aan isdilayno. shalay toolo waxa siyaasiyiinta soomaaliyeed isfahmay, kadibna shir bay wada qabsadeen, kadibna way iscafiyeen, way iscafiyeen iyagu. anigana farmaajan wuxuu hala cafiyo, sheekh sharifna wuxuu hala cafiyo, khalid baan sameeyey. eeg way dareensan yihiin inay isdulmiyaan, way dareensan yihiin, iyagu way dareensan yihiin. balse maanta waxay inaga nagaga tageen, xumaan bay nagaga tageen. hawiyaa wargidir balaayo waxaynan garanayn, muxuu ahay sheeg daarood, waxaynan qabiilo iyo maalaa yacni way nagaga tageen. hay inaga maanta dhalin yar goorma iscafiyeenaa? waan iscaynaa yar baal inka langaaba anaga hebel baa la eryaday, hebel igaraa noqdaan gabaa, goorma inagu iscafiyeenaa dhalinyaroy? way iscafiyeen siyaasiyiintii, inagu goorma iscafiyeenaa? muuse bixii farmaajo isku dhacsan way shin karaan, way iscafin karaan, inagu lakin goorma iscafinaynaa? goorma iscafinaynaa? ma garanna timekan iscafin lahayn.
يا هكذا أنا صوفر استي بقول وحكا الله يفرماتش أنا مرتي مرت تاجر سنة أمر كوا كلا تاجر سنة قال يا رب أنا سعينا قرب أنا سكت سلطة قالنا قرب أنا سيريني كورم يسعفيني أنا مر كان دمنا يسعفيني أنا مير دل يا رب يا يسعفينه ولا لنا هاي إنه يسعفينه سياسين تيسان أركتير السياسة دا يوحد كلا برتا شخصيات وحي كده حية وحي تطلق كده حية عادي بين ذي مش شيء صاحب هذا يرن ويجي سور شيء ذي لكن سي أنا صاحب هذا إذا كم أحد قد بين صبح شر صاحب فر بدن وفيسبوك يجي حرام وأنا كل حد قد بين مركه هلا يو وحنا هلا سيم مدني أهو عادي أه وضدك صاحب هذا إذا قلب جوده إنسان قبيل يا منافقات يا حمان وقلين واي واحد قال لنا سياسة أنا يوم حنا قال سياسة إنه قد نير سياسة أنا يوم حنا قال إنه قد قال لكم أقبنا لن يرد لكم أبنا ولا ما أردني ما تكون أساس وما لن يربى أبدا وفايدا كقبنا حدانا إذن ما لن يربى لك إنه تشوق ما أردنا كرنا ما أنت أخلي جيني محاكو دعي بيمي على يدك الشباي إنه كرسي كم أبنين كم أبنين بقى ما أنت متشر ولا بات تشر أو كرسي كصومالي فديا قف سو شيء كرام متشر ولا يسون تشرين بقى إن أقوم مراها هو صيّة إيش دولة ده لش شقاي ورقة وكان كان ورقة كقال قاضي أضي وحخرين كل واي كرسي كوف فديا ده حمص أوكي يا لوح رني هاي وآخري وفانسي هذا أدوا قوانت هذا حكم فانسي وترجم لغة عالم كوترجم بدل يرك شقاي سان ما حد كشقاي سان كلام حتى ما تلو هذا تشر كرسي كصومالي فدي لا أما كرسي كهرجيسة فدي لا أما كمارتي سومالي لام فدي لا أما كتشوكي فدي لا ما تدل من قبل لهن وحدينا عند اللي يرو حن كده قالنا لكن صح حكومة قالنا ما إنه هذا وين عشون سومالي بينا وعاونا إنه إنك عاونا إنه هذا قاس كورن ما أنت وضع ركتي ما تحسوا مالي ذا لو قضى عالم كوحو ترجمه وويلاش هذا نيرتا ورقة وحكينا وادل يرتا بيشتك وحوو صغرا وادل يرتا ميل والب وحوو حكا وادا وادل يرتا وحوو اللي وادل يرتا ما انتارك بها يسكر على النقضة معنى هذا ذلك دندل يربا ودا هذا نسة يا مركا دل يروي شوضي لايك بقى نبتك ليا عاوني نوديغاس كورن ما انت وضع ركتي ما تحسو